guddi ka socda guddiga xaqiijinta qoondada haweenka saaka inay baxaan ayay ahayd si arrintaas ay u lafaguraan oo ay maaragtay u tagaan beledweyne. Waxaa loo soo diray digniin, waxaana loogu hanjabay hadday soo galaan in la qarxinayo. Waxaasina ma aha waxa u qalma gabdhaha Soomaaliyeed, dhaqankoodana ma aha. Waa wax aan ilaa iyo haddeertaan la anfariirsannahay. Kuwii gudaha ku jirana iskuweeraa laga hayaa. Arrintaani ma aha marka arrin caadi ah. Ra-iisul wasaaraha iyo guddiyada doorashooyinka qaranka iyo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed dhammaantoodba waxaan ku codsanaynaa in tallaabo degdega laga qaado doorashada beledweyne ee qoondada haweenka. Maanta doorashadii waxay maraysaa gebagebo. Gabdhihii kuraastii loogu talagalay lama xaqiijin. Ciddii loogu talagalay inay fuliso xaqiijinta qoondada haweenka ma aysan fulinin. Waxaa loogu tuntay si aan waafaqsanayn sharciga. Waxaa lagu sameeyey boobis, waxaa lagu sameeyey hanjabaad. Waxaa la gaarsiiyey gabdhihii maanta iyagoo u taagan xaquuqdooda in lagu qarxiyo meelihii ay doorashadu ka socotay. Tii ugu dambeysay waxay ka dhacday Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxaa halkaa nooga dhintay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo wada gacala, gaar ahaan xildhibaaneed Aamino Maxamed Cabdi oo aad wada garanaysaan, oo ahayd gabar Soomaaliyeed oo kaalin mugla ku leh baarlamaanka, haddana u taagneed inay ka soo baxdo Hirshabeelle oo kursigeeda uu yeelay gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxaa loo adeegsaday qarax. Waxaa halkaa ku baaba'ay ummad badan oo Soomaaliyeed, iyada oo gabadha si ayna uga qayb gelin tartanka loo qoonsaday nafteedii la dhaafiyey si gar iyo magla'aan ah. Arrintaasoo tiraanyo culus ku haysa gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay isaga taxsiyadeeyeen. Haddana aan Ilaahay uga baryayna aamino inuu ka dhigo marti la jecel yahay, Ilaahayna naxariistiisa uu ku geeyo jannatu firdowsa. Waxaan rajaynaynay in ay halkaa ku ekaato, laakiin kuma ekaanin. Ee waxaa bilaabatay gabdhihii musharaxiinta ahaa ee reer Beledweyne kursigii lagu tartamayay oo loogu talagalay qoondada haweenka oo hore ay ugu fadhiday looyarada Maryan Haaruun, in iyaga oo qoys ahaan u shiraaya oo ka hadlaya sidee kursigan arrintiisa aan ku dhammaynaa, oo hujuum fara badan iyo hanjabaad fara badan iyo dood fara badan ay ka dhacday. Ayaa waxaa dhacday shirki gaarka ahaa oo reer ahaan ay u shiraayeen oo Muna Axla iyo Maryan Haaruun oo kursiga rabay inay u tartamaan xaqna u lahaa, waayo kursiga kursiga weynadu ahaa in Maryan Haaruun xildhibaan Maryan Haaruun la garaacay, la lafa jabiyey, garbaha laga jabiyey, dhabarka laga jabiyey. Waxaa ku kacay inay yihiin raggii la tartamayay oo raba kursiga inay qaataan. Ilaa iyo haddana waxay ku hanjabayaan in lagu dilay ahayd sidii marxumada Aamino meeshay marta lagu marsiiyo. Arrintaasi waa arrin fawaaxisha, waa arrin meel ka dhaca, waa arrin aan taariikhda iyo dhaqanka iyo islaamnimada Soomaaliyeed meel uga jirin. Waa arrin ayna gabdhaha Soomaaliyeed u dulqaadan karaynin. Meesha waxa ka dhacaya Beledweyne wax aan bini aadan uuna ka hadli karin. Wixii arkaana ay aan fariir iyo qaracan ay u dhimanayaan. Guddigu isagoo arrintaas ka fikiraya ayuu si degdega wuxuu u tagay Beledweyne iyagoo oo raba inay xaqiijiyaan kuraasta haweenka. Shirarka aan galnay hadda ka horna warbixinaha waan ka jeedinay oo aan la qaadanay guddoomiye ku xigeenka Hirshabeelle Dabageed iyo madaxweynaha Cali Guudlaawe Hirshabeelle. Labaduba waxay noo xaqiijiyeen in hub culus oo loogu talagalay in qaaradaha lagula dagaalamo lagu fooraariyo goobta doorashadu ay ka socoto, taasoo la diidayo in gabadhi ay ka soo baxdo Beledweyne. Waxaan ognahay 25 kursi in lagu tartamay Beledweyne, 4 kursi oo harsalna ay yihiin dumar, lana awoodi lahaa hadda in la dhigo doorashadaas sidaa awgeed, iyadoo laga baqayo in qarax kala dhaco, in dagaal kala dhaco, in dhiig badan daato. Waxaan soo jeedinaynaa in la badbaadiyo nafaha Soomaaliyeed, kuraastaasna meesha ay ku hirgeli karto oo gabdhuhu ay ku heli karaan xaquuqdooda in doorashadooda lagu qaado, sababtoo ah waxaa socota gabdha diid. Gabdhihii Soomaaliyeed waxaa u taagan inay la dagaalamaan ciidamadii ay dhaleen, waxaa u taagan
رجى سوماليات أو أي دلان أي أوتاعن إن قبلي اللايان أو يوين كون لايان أو أي دلان سين أوسوقلين دار الشدة ما أنت درس كقرن كسوماليات إن لا صحيح تين قبل سوماليات لقديلو لقوه هنجبو حقوق هذا لقوه قاتو ما قادن كرنو ما نأكسب تقرن كرنو وحولحري رباقي النان دار الشدة كهر تهير شبل أفرت كرسي أطالة إلا جوجيو ما دام قبلي قارنا اللي قد لي قارنا اللي قل في الجبيي قارئيل كأيوه إذن كوا كلنا إخاليس كجيران الله هيو إسكوير اللي هيو وحيدين بك قلال دل كوضة معها وحقوق ذي أي لهايين دادك كد دافع لها إني هوانك كد دافعان أيام مانتر لو قصو إيجارتي إني الدلان قبل هذا هو يوين كوضة يحاسس كوضة وحن رجعين لنا إن وربحين تانو أي نقطة مد لقى الضلالة ولا أبو الضلالة كل عضا باقي إنه نوحي قوة جانياي حقوق ذا نقى مقن كما هرينو وحن قارد دونا محكمة يا شرع قاين لقوك لبحو لكن دور الشرع قطرتا يا نباتا يا جاردا انت نقى لمتاي يا انت نقى لاوعتاي ان كبدا لو دياري يا كسر تبلد ويني وحن عطسنا إلا جوجيو قبلها كراستو ذا ماشي أي نبت كهلا يان لغصيه أو دارشوا ذا الله قرنبه ما دام قبائل الذي أيوسه جستن إن قبلها الدلال